dadweynaha oo sheegay inay degan yihiin dhul aanay lahayn oo ku yaalla xaafadda Naasaha Hablood ee ka tirsan caasimadda Hargeysa ayaa waxay sheegeen dhibaatooyin badan oo ay kala kulmeen halkaasi kadib in amaayirka caasimadda Hargeysa uu ballan qaaday iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliland inay ka rarayaan dhulkan balse aanay ilaa iyo hadda taasi helin iyagoona fariin u diray madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale cid kasta ay khusayso uguna baaqay inay arrintaasi ka soo caawiyaan tabaanahay barakacayaasha geesta Naasaha Hablood macal Haaruun koob iyo konton guri baanu nahay meeshii laba bilood maayirka idhu waanu idin rarayna mar bacdamaa kadibna wuxuu idhi waxba idimahaya laba bilood iyo badhna waanu sugaynay maalin kasta wuxuu idhi toddoba waa bil baan idii qabtay maalin saddex cisho maalin toddoba cisho daraad maalin afraaddii baanu maalin afraaddiina wuxuu idhi waxba idimahayo saaka waxaanu ku soo kacatimnay inaanu baarlamaankayga ka codsanay inuu tooyada madaxweyneyaga Muuse Biixi inuu nala sii daayo oonu ka codsano dhul inuu na siiyey una gargaaro ayaanu digaynaa mise Jabuuti dalka haddaanana waxba ku lahayn dee Soomaalilayna iska kaya mise afriiso amba dowlada yaga jarka iska kaya dhiiban haddaanan mawaadi lahayn oo dadka halan u dhalan oo aan u odhan Muuse Biixi maalinta maalinahay ka soo kacaye dadkaygiio dadkii baanu nahay anagu u tabcaday ee u baabaay baanu nahay waanu ooyaynaa eeg yamanta waxbaa la siiyaa dadkayga mawaadilkaydna dubcasbaa lagu kicinaya waxaan la hadlaynaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi waxaan nahay dadkii shalay u dib jiraayay ee dhaxanta loogu guraayay ee habeenka dhan roobku dushooda ugu daayay maantana waxaan noqonay digxaadho dad aan la arki karin oo lagu tumanayo oo xuquuqdoodii la tuuray shan jeeraa la nagu gubay dayartaa haddaanu nahay dadka beesha dawadaageed ee ku dhibaataysan een cidi hoos u eegayn ee ku darxumaysan ee ku daranyaysan meesha dalka haddaanan xaquuq u lahayn ma madaxweyne dowladaha jaarka noo masaafuri dayarta Naasaha Hablood degan baawnay ee barakacayaasha meesha ku dulman dadka qaar way gubteen nin wuu ku dhintay afar way ku dhaawacmeen Muuse Biixi waxaanu ka codsanaynaa inuu dadka hoos u eego hadday dadkii dalka u dhasheen u yihiinna waa in dadka ay waa in xuquuqdoodu helaan waanala gubay oo waanala dacasay xilligaasaanu taagannahay gubadkii baanu dhex taagannahay qodhi ku baxday waxaa la yaala wax naloogu taray ma jiro bacayaa in yaroo wax nala siiyay busayaala intaasina maxay isdhistaa dalma haysana dadna ma haysano ninka madaxweynaad noo samaysa dayarta iyo barkacayaasha aad u xil saartay fooqa kama soo dego cid uga gashaana ma jirto mana oga cid ma garatay halkaa dhexdeedu ku hadlaa sidii waraaqihii baa la lalahaa saaka ka ururiya meeshao ciidanla nagu dalbaday waanu u tagnay ilaa waxaan ku yidhi isagoon imana waanu taagnayn agaasimaha agaasima waaxeedka barakacayaashu wuu na ogyahay haa maya wasiira dammaanaan gaadhin imikaan u soconaa horese waanu ugu tagnaa waraaqahaygii rabuudka iyo warbixinteeda waanu u gaadhsiinay xariir maxamed koosaar star tv hargeysa